waxaan leeyahay wacalimadaada wado kolay ilmasiin aad ahayd ilmasiinadaada wado ina garaad calina afkaaga waxba kuma noqonayo baan ku leeyahay kolay wacalku faa'iido male hawshaada wadaan ku leeyahay kolay dee caydan aad caydisid garaadkaygana waxba kama tarayso karaamad seegin habaar laygu kari waa garaad jaamac garaad cali xafidullah ilaahay ha noo daayo ilaahay cimri dheer iyo caafimaad qab waa haliyay halkaa fadhiyo baarqab dhalaya muuqaalkaas ilaahay baa inagu dhaarshay qof kastoo harti ah ama qof kastoo dhulbaantaa ku sheergareeya halmidoo kale laba su-aalood baan weydiinayaa haddaad dhulbaanta tahay ilmu xalaal dhalay ah ilaahay baan kugu dhaarshay su-aashan iga soo jawaab war macalankii nijaasta ahaa war macalankii lagugu dulmiyey war macalankii kumanaanka iyo kumanaanka qof lagugu dulmiyey miyaad maanta leedahay dhisnow isaaqlaanow war ilmaada rayaalow muuqaalkan waxaad iga gaarsiisaan cunug yaroo la dhaho maxamed karaama oo dabcan waa nin reer hawdo reer hagara waa reer buuhoodaan umalayna reer buuhoodle way iga gaarsiiya inaadeerow damiirkaagii aaway miyaad waalan tahay ma balaayaa ku hilaacday miyaad khafiiftay anigu garan waayey hawshan iyo waxaan adoo dhulbaantay ilmu xalaal lalaya miyaad maanta u niikinaysaa calankii adiga dadkaaga lagu xasuuqay calankii nijaasta ahaa miyaad u niikinaysaa cakuciil badana wala inaadan haddaad ilmu xalaal tahay su-aashaa ka soo jawa waa maxay sababta kugu kaliifaysa calankaa kufaartaha inaad u niikisid okay ma jeerteenow ama hartiga kalean la hadlay ma jeerteenay warsangariyow haddaad isaaq u niikinaysaan dee orta u niikiya kulligii waxaad leedihiin godob baanu galay war inaadeer maanta anaa kule iska bax ma jeerteenow bax warsangeliyow bax cid aan maanta uga baahanahay walaaltinimo ma jirto maalinka adiga lagu soo weeraraa dabadu iyo intaa ku leekaan anigu kuma difaacayo walle iyo bille inaana hawiye kaa celinan ama habargidir kaa celinan bax dhulkayga iigata ilaahay baan kugu dhaarshay bax hartiga kuwa sheeganayo bax haddii aad sheekadaa keenteen warmabaraha bulshada laysku soo fadhiista laysku xoreeya haddaad sheekadaa bilowdeen ilmaada rayaalow hartinimadu xataa ilaahay bukaad siiyo maba ihi harti dhubaantanimadeeda iga badan muuqaalka sii sheergareey jow salaamullaahi calaykum ummadda soomaaliyeed soo dhowaada war haddaad tahay dhulbahantay horta soo dhowow baan ku leeyahay iyo majeerteenba walaalayaalo soo dhowaada baraha bulshada waxaan ku arkayay ee tiktoka aaladda la dhaho oo la isticmaalo shalay gabadh baan ka hadlay gabadhaasi gabadh dhulbahantaa bay ahayd magaalada laascaanood ayaan lagu xiray dhaqan celin ayaana loo diray gabadhaa ka sokow dhaqan xumada kalaan arkay beelweyntii majeerteen baan warkaaga hayaa maanta majeerteenow anigu horta su-aal baan ini weydiinayaa su-aasha iga soo jawaaba tan kale dhulbahante waxaan arkaya iyana leefleefaya isaaq yar la dhaho maxamed karaama oo dabcan isna waxaan umalaynaya inuu kasoo jeedo deegaanada hawdka gaar ahaan magaalada buuhoodle maxamed karaama la dhahaa wiilkaasna waa arkayo isna dhaqan xumo la yimi ni horta baraha bulshada in lagu kala xishoodaa fiican in la istixgeliyaa fiican in la kala dambeeyaa fiican majeerteenow dhaqan waxaad la soo baxday inaad tiraahdaan dariskayga xalaasha ah waayahay maanaka xaaraana war yaaraheen war balheedha bal la yaabkana eega waayahay maanaka xaaraana waayahay madhubaanta xaaraana maxamed karaama waxaan leeyahay dhiiqada lugaha lagu geliyey inaadero dhiiqad lugaha kula jirtaa bal gabadh dhulbaantaa baan ku muqashiisiinaya bal no gabadh dhulbaantaa gabadh majeerteena weeye waxay ku hadlayso bal ila fiiriya qudhin iyo xeradin iyo xinintiin gabadhaasi waxay leedahay godob baanu ka galay isaaq saanaan ahay maadaama aan dhulbaanta la dagaalanay war yaahe majeerteenow inaad wax allaale waxa rabtaan noogu sheekaysaan wax allaale waxa rabtaan aad nagu tiraahdaan diinteynii banaysa horta bal ila dhegaysa kadib waa isku soo laaban doonaa dhulbaantii buuqayo soomaaliland calankeedii bay qaateen maxaan ku raadaya majeerteenkii waay u qaadanayaan anagay nagu xumey maxaa adiga lagugu xumeynaya anaaba hadda buulkay ku xidhay anaaba hadda wiilashayd ku xidhay laakiin waxaa u qaadanayna dad soomaaliyeed inayihiin aan gafka galnay ayaanu ogna marka waa raali galnayna calankooda waan ku raali galnay isaaqu ka taalleena naga raali gafa inaga galnay yaa yuur aniga inay xagxagata rabto ayaan kaa celinay saqajaamada calonimada aniga ii qabtaba ka weyntahay tay adiga kuu qabto horena waaba u dhihi jireen ninku haystay waxay dhihi jiray hadday noqoto cid inla raacayo majeerteen iyo dhulba isaaq nagu roon bay dhihi jireen wallahi bilaan dadkayga qalbada meesha wax lagu xirto cugdada is aqoon moogta waa raali gelinan waa ku raali gelinan maxaa ka bedelaysaa dhulbaanta maxaa ka bedelaysaa orta dhuus dhuusadii maxaa ka bedelaysaa waa ku raali gelinan adeer dhulbaanta waa soo dhaweeya kowda may laascaanood baa la rabaa inay yimaadaan waxa la soo dhaweeyey ma fahantay fardhiyo soo dhaweeyey
أوكي. ورتا قبرني ويسك هذا الشيء ورنا واشيكتي سومالان قدوب بانو كغلي سانا يلي سانا يلي وريدة هدي قدوب ليسكو عاية يو هدي سان ليلي أمبا قدوب هويان كغلي أمبا قدوب هويان كغلي هويان كغلي هالميت قدوب هويان كغلي قبله ما شرتين إني ما أنت سعد هان إني لسه فريستان سانا ناي سانا ناي سانا ناي ساقن قدوب كغلي ما حبيس تيدي باكو عيران ورتا أن إني شيء ما شرتينو هالميت مركان أديك قال كعية كود في مركان وما أي أي دلالة بانها مركز من نجاس بانها وريده لبين بعد شيء غير يسوي أو واحد يقول تري واكو هيلي هيل كاغو ما ينادي عايدا هيل كاغو ما ينادى أنا كوا حلا لو حرام إذا شكتا هيل كاغو ما يناد جرادة إذا مر عايدا مر أدع قبلها هيك عايدا وريده ما شرتين أو إن ما ذي ريالو dadku waa dad xigaalo wada dhashay waana dad tool ah laakiin insaan la isku gafo baraha bulshada la isku soo fadhiisto oo gam la iska dhigana anigu taas waxaan u arkaa khalad baan u arkaa in de wixii la doono la isku sheeg sheegana wax kalaan u arkaa haddii aad raftaan isaaq leef leef daanu maana isaaq inii dil leef leef laakiin ina tiraadaan godob baan isaaq ka galay dulbahanta dartiiban godob u galay maanta anaa kulay anigu afka dulbahanta ku hadlay baa kulay haddii aad godob gashay haddaba hay iimaanin halka ilaahay aanu igu beeray anaa dulbahanta dulbahantinimadeeda igu filan halkaas aan taagnaanaya laakiin rag iyo dumar inaad aniga itiraadaan godob baan isaaq ka galay saanaan yeelay saanaan yeelay ilmaada riyaalo horta hartinimada lagu sheegayo inay bugtahay baan u malaynayaa dadku wax badan afka waxaa lagu taagtaagayay lubahante oo ilaa iyo haddana lagu taagtaagayay wareede dadku hadday dad wada dhashay yihiin dad xigaal ah hadday yihiin dee kulli dee nin walaalkii ku sheeganaya dabcan maxaa la dhaa abaal yar u galay taasi nin raga maaha oo waa dabcan waa AA dhalay laakiin hiilkiini ma waxa uu noqday in aad marba meel dulbahantay aad tiraadaan waxaanaan u sameeyey waxaanaan u sameeyey saanaan yeelay maalinkii aan keligay dagaalamayay maalinkii aan keligay googoosanayay dee keligay baan ahaa nin ragaan ahaa laakiin maalinkaad ii timi horta ma xusuutaa dagaalka goojacade markaan keligay ahaa weerar baan ahaa markaan keligay ahaa weerar waxaan ahaa ciduu arka dilayay ciduu dabcan madaxa ka tooganayay muddo fara badana dee weerarkiisa aan loo geli karin laakiin maalinkii tolkay ii yimi baan fadhiid noqday maalinkii tolkay ii yimi baan waxba yahay noqday laakiin in aad anigii iila timaadaan aad igu soo kala qabataan oo aad hadhiyo habeenna aflagaadaysaan inaadar taas xaq uma lihin inda ma jirteeno weliba anu waxaan la hadlayaa majeerteenka dadka caadiga baan la hadlayaa ee majeerteenow inaad rag iyo dumar baraha bulshada noo soo fadhiisataan war soomaaliland haddaad leefleef sidi aniga waxba igama gelin leefleef oo saa rabti u leefleef laakiin aniga haygula soo galgalan ilmaada rayaalo ani haygula soo galgalin majeerteen majeerteenow anu rubaantaan ahay calanka nijaasta ah ee calanka yuhuudda aan ka jecelahay calanka soomaaliland calanka yuhuudda israa'iil ay iska leedahay kaasaan wallahi ka jecelayaan aaminsanahay wareedhe tusaale ahaan calanka argagixisada balfiiri al-shabaab iyo soomaaliland waa laba argagixiso tawxiidkay ku qoran tawxiidkana been bay ka sheegaya waa kufaar kufaar dhashay anaa runta idiin sheegaya ilmaada rayaalow ma jeerteenow inaad baraha bulshada la soo fadhiisataan dhulbahante dhulbahante saan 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 dee horta wixii dee uurka kaaga jiray afkaa kaa xada cuqdad inaad qabtaan waa inii jeednaa inaad kulligiin maseersantihin waa inii jeednaa xataa ifan warsangeliga kuwa lagu sheegaya waa maseersanyihin kulligiin masayr iyo cuqdad baa ina haysa ilmaada rayaalow in dadku waa dad tola waa dad wada dhashay waa dad xigaal ah inaan laysku inaan xadka la dhaafin baa fiican haddaadii xadka dhaaftaan anaguna xadka waa dhaafaynaa war meesha social media la dhahaa lamana kala xoog weyna buud baa layskuula tumanaya laakiin haddii aad xadka dhaaftaan dee anaguna xadkaan dhaafaynaa laakiin ilmaada rayaalow inaad anagkii buud nagula tumataan inaad anagkii caarkayga mar wax ka sheegtaan mar garaadadayada aflagaadaysaan marba waxaad nagu tilmaamtaan taas miyaan kaa yeelayaa dee ma caqligayga nacaskaaba kaa yeelaya maana kaa yeelaya ilmaada rayaalow baraha bulshada hadda waad wada fadhidaa anu kolleydi anu ma arag horta majeerteen oo dhan wuu ku wada jiraa maca warsangeli ku dar meeshan gobolka sool anaa dega anoo nil baantaabaa dega anaa dagaalamay anaa dhintay anaa dhaawacmaya laakiin adigu
انت ايسو غرمتي بعد احد ايغا توغتي انت ايسو غرمتي بعد واحد ايغو تيم ان اد قاد يا رصاص كلي اد قادتي انت ايسو غرمتي بان ان هيل دبا كاهلين الى مركي ايغو دنبيسي هورتا هالميد ابال راغا جيلي رغباله ابالكا مانتا ما جيرتين ايغو ليهي دورت عمر محمود كانوا وحان ليه عبال راغي ايغو ليهين ودي ابالكا ابال با كوريي انا عمر محمود وحان ليه لابت كوغ سوني إلما هذا ريالو نولادا إنتي نولو جرت عدو قينا لأو نولادا لكن غروفكا رفكا كلا ريراكا كلا عيسر يولها عثمانكا دادكا سواغرون دشي شيء كواس أنو حبابو بموغي ورسنقليقا غروفكا رفكا أهي كواس ورنا وابودوي وحان أوغي مالي هل مدا يني شيغو إلما هذا ريالو ننكا رقا سيري سبوا نكي وحقرا عبالكا نكي أوغاين أو أوغيا ورسنقليقا ويسو غرمدي محو إيتاري waxa ay ma tarin waxa ay guma soo kordhin de gruf gaar ah fuun buu ahaa kulli wuxuu kala ogeyay male ciise riyole labada orod kala daaya waa nimanka hal maalin bay dhayn dagaal baan qaadnay halkii maalina iyagii ba maxabiisaan loo qaftay waan iga saraakiil fara badan iga dhimatay markaan soo badbaadinay niyow in la isxishmeeyaa fiican in la isku turaa fiican in aan de la isku gafin baa fiican وحياب بدن إلى حيريها فيان لكن هذا ترى هذا وديقة سنينا ده إن هذا ديقة ركبة ميشن يبقى ديقة أشوعة ركبة وحبا كان حينين ركبة هذا يكو قبطان بود كقولة تمانا يا ركبة بحنتها بأشوعة أنا كوكو هاي ديقة ديد باشاس هذا يكو أركان بود كب كقولة تمانا يا لكن هدي هذا ترى هذا سانا حيدة شعلي بيرك شعلي وريد هذا الساق لفلف أنا قاعد don't care don't fuck up وح يقلع ماله لفلف علن كان نجاست هاي يهو علن كان نجاست اه علن كان نجاست توحيد كحتى لوجا بين شيء غير حرا لفلف وح يقلع ماله بل هل يدينه تصيح هل يدينه تصيح قليه مشارتين كها أما ورسن قلي كها رجع دمر قبله حتى علن كبير لفلف يعني وحنو شوي دي قبله حتى البانت دلي او ورسن قلي او علن كي نجاست ها وتا درس كي حلاشا دي درس كي قاعد حلال يا محرام باناي لف لف وحرفتي اي دون فك اب اديغا حدا دد نمد اد كوسي سي مانت ان اد سي اغوني كيسيد دي ورسن قلي اوني كي ساق اني وخي غلي ماله انو ما يدو خليستو انو ما هي عيرغا وكما هي ماينورتي او ليغما غبيستو انو دولكيغا خور بانو اهي dulkayga baarqa baarqab dhalay baan ka ahay dulkayga saan rabaan ugu baashaala anigu ma yihi minority ga ceer gaabo lagu baacbaasanayo wallahi billahi tallahi meedka warsangali ee ceer meedka warsangali ee ceer gaabo iyo dhaawac yaala waa la canshuuraa jifi biin araala kamid aad degan wallahi afkay kursa ugu taagan waa doobiyan warsangalina kulligood indhahay hoos u rogtaan marka aniga in la isku gafo ma fiina waxaan kaloo arkayay كي وعلك ها اف بي شو محل اورنيه يعقوب وقرات كي هف لغا ديني الما ده ريال ورت وعلك وح كا اخلاق خن قفك وعلك وح كا اخلاق خن ونجاس وعلك سيدي سنه فائده مالي بركا كل وعلك وحان ليه وعلمدا ودو كل المسين هذا هيد المسين هذا ودو ان دينا قرات علينا افكاغا وحبا كوما نقونيو بان كوليه كل وعلك فائده مالي هوشاده ودان كوليه هي كل ده عيداً أد عيد جراد كيجنا وحبك ما ترىيسو هكرامس سيجن هبار ليجو كروا جراد جامع جراد علي حفيد الله إلهي نود دايو إلهي عمر ديري عفاد قب وهلي هلك فريو بارق بارق دلايا مقال كاس إلهي بين جود درش قف قصتو هرتيا أما قف قصر ربان تاكو شير جري هل ميدو كله لبس سؤالات بين ويديني يا هذا ربان تتهاي المحلال المحلال دلايا إلهي بان كود أرش سؤالشني يقص الجواب ورما علن كي نجاس تأها ورما علن كي لجوجود المية ورما علن كي كمانان كي يكمانان كقف لجوجود المية مياد ما أنت لا هذا هاي دسنو دسنو إساغلانو دسنو دسنو إساغل والإلما هذا ريال ومقال كم حد يجار زيزان عنو جيرو لدهم محمد كرامة أو طبعا ونرير هودو رير حجر ورير بوه لان مالين رير بوه لو يجار سيء إن هذا رو دمير كاجي آوي مياد والان تهاي مبلايا بلايا كوه لا عضي مياد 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 خفيفتي عنو يعني قرن واي هاوشان يو وحان أدور دلبان تي المحلال المحلال للايا مياد ما انت اوني كي نسا عالان كي اديغا دادكا اغالا وحا السوقي عالان كي نجاستا ها عالان كي نجاستا ها مياد اوني كي نسا عاكو عيل بدانا ولينا دان
هداد المحلال تيسو أشياك سوچو واما حي سببتك وقوك اللي فيسا عالن كا كفارتا ينا دوني كيسيد اوكي ما جرتينو اما حرتيقة كلان لاهلي ما جرتيني ورسن قريب هداد إساق اوني كيني ساندي أورتو اوني كيه كلغي وحليدين قدبانو قالي قدبانو قالي ورينا دير ما انتا انا كولي إسكا بح ما جرتينو بح ورسن قريب بح إد آن ما انتا اغبا هانا هاي ولال تنمو مجرتو ما عالين كاديغا لغو سوير رانا دبادو يا انتا كولي اكاان انو كومي دفاعي واللي يبي اللي انا هوية كاع علينا اما هبرق در كاع علينا باح دول كايغا ايغات الهي بان كو دار شي باح حرتيغا كوا شيغانا يو باح هدي آت شيكا دا كنتين ورما براها بلشادا لسكو سفريسا لسكو حرية هدا شيكا دا بلو دين الما دا ريالو حرتي نمو دا حتى الهي بوكا سيو الهي بوكا سيو مبا هي حرتي لبانت نمو دا ايغا بدن مقالك سي شير جو جو